حبنا حي سلايان ذكوا هنا تطبات كان دعوين كتطبات كأوحى كم يداها دل كشبان وحى أي دولة أقلاتي إن هردد إن دعسي سجى ما إن جودت سجى أي شقاله يدو الشقده كتيران لو أقول يحي دراسة يا شيخ يسدى دولة شبان شكتي إن دتكو إن ده يرعى سيستان وإن ير إن جودت سدان لقى هلا تمر هي إنرتي أوفي عن شقده ساسترات دي نهاتا شقالها كل غدل كشبان ولو أقول يحي إني هردد يرى تورتان أما عندها أي عصيستان يبقى وشقده كتير دلك السعودية عربينا حد جعانك كبدا عقتا إيرير برتغيس كريستيانو رونالدو واكي تجي دلك السعودية عربية هي بريقة ده هذا بعد عدد عجيب كاها يا إن بير كتاله دلك السعودية عاصمة الرياض وح بير أي دوتكو آدو قد الحيس تقان إسلام مركاسينا دوينها الرير رياض يكو أدونك ويما دابا يكون نستان أي الله بس ساعدود كريستيانو رونالدو حاس كيسي عرور تيسا لوحري وانا عدك لقرين طلابتنا يا لغو معنيين تهي إن لسوق إيه أمنيقا إيه وليبا فرحادة حدقا عانكا إيه كريستيانو رونالدو أو إنتي وقويس كيسا يسوق أي بير تكوچرين أما قوب تاسي لغو نستو أنا عدك لقرين إسلامركا أنا أنا لوبا أقلين إن عدك لقرين أي كدو وريكتو أما كأق وريكتو لبس عدود وكودن أي حدقا حاس كيسا إيه وليبا sidoo kale shanta caruur ah ee ay dhaleen ay ku nasanayeen waqtigoodana ku qaadanayeen beertaasi ama goobtaasi lagu nasto barta wacaanka ka yahay Instagram ayuu ku qoray haaskayga ayaan marmariyay ama soo tustusay dariiqyada magaalada iyo waliba beertaasi caanka ah isagoo la wadaagay dadweynaha sawirro saga caruurtiisa iyo waliba gabadha ay wada joogaan ay ku wada jiraan isagoo tilmaamay in bariga dhexe yahay goob aad u cajiib ah waxa uu jiri waqti fiican ayaan la qaatay dadka aan jecelahay ee Saudi Arabia iyo waliba dalka iyo dawladooda iyo shacabka guud ahaan aynu ku sii soconno dhacdooyinka toddobaadka ee shirkadda caanka ee soo saarta gaadiidka waa shirkadda Toyota ee dalka Japan laga leeyahay oo iyadu inta badan ahba shirkadda ay baabuurteeda isticmaalo Soomaali ahaan ayaa tilmaantay inay soo saarayso sanadkan 750,000 oo gaari bishan labaad ee February waa bishan labaad ee sanadkan ee February iyada oo isla sanadkii horena qoondaysay ama higsanaysay inay soo saarto 750,000 balse dhaaftay oo soo saartay 740,000 oo gaari oo dalka Japan iyo guud ahaan caalamka ay u kala dirtay shirkadda Toyota shirkadan ayaa sheegtay in 350,000 oo gaari ay ugu tala gashay gudaha dalka Japan lagu isticmaalo halka 450,000 oo kalena ay u direysaa ama u dhoofinayso dibadda ama dalalka caalamka ee isticmaala gaadiidka Toyota waa tiro aad u badan balse taasi waxa keenaya dalalka soo koraya inta badan isticmaala shirkadda Toyota isla markaana gaadiidkeeda qiimaha jaban iyo waliba qalabka iyo spare part-ka loo heli karo aad u jaban ugu dambeyna dhacdooyinka toddobaadka ayaynu ku guda jirnaa ee koox 25 qof oo u dhashay dalka Pakistan ayaa gaaray dalka Imaaraadka Carabta iyagoo ka soo dhaqaaqay dalkoodii Pakistan baaskiilado ama mootooyin isla markaana raba una socda inay gaaraan umrada iyo xajka 25 qof ee reer Pakistan ayaa hoggaamiyahoodu waxa uu sheegay in tan ay u fududeynayso talaabooyinkii dalka Saudiga uu qaaday ee ku fududeynayay isu socodka gaar ahaan fiisayaasha dhinaca xajka oo la fududeeyay qofku marka uu dalka soo galayo gaar ahaan dhinaca xuduudaha muddada uu dalka joogi karo iyo waxyaabo badan oo la xiriira imaanshaha fiisaha xajka loo yaqaan kooxdan ayaa hoggaamiyahoodu waxa uu sheegay inay sii marayaan dalalka Iran, Iraq, Kuwait, Imaaraadka, Jordan ugu dambeyna magaalada barakeysan ee Makkah al-Mukarrama ay gaari doonaan waxaanay u go'aansadeen ama ay u qaateen go'aankan kadib markii ay dawladda Saudiga fududeysay shuruudaha umrada sanadkii hore iyadoo kordhisay muddada fiisooyinka xajka dadka ajnabiga ah oo 3 bilood loo ogolaaday inay ku isticmaalaan ama ay ku tagaan magaalooyinka dalka gaar ahaan xataa loo ogolaaday inay tagi karaan magaalooyin aan Makkah ahayn kooxda ayaa ka baxday magaalada Lahore dalka Pakistan 6 bishaan ku jirno ee koowaad waxaanay soo jareen safar ka badan 14,000 oo kilometir oo socod ah oo ay ku soo mareen ama ay ku soo qaateen muddo 6 maalmooda marka ay gaaraan magaalada Makkah oo haatan aanay waxba uga dhinayn dalka Pakistan waa dhaqan iska caadi ah in dadku marar badan
ay go'aansadaan inay lug ku tagaan ama inay baaskiilada iyo mootooyin ku tagaan dalka Saudi Arabia iyaga oo mararka qaar aaminsan in sidaasi ay tahay habka ugu fudud qarashahan qaar koodna ay aaminsan yihiin qaabka ugu fadli badan.